بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن أونا سن دعوة ديالي دل كيمبا ملك شوكتان هل كان يوامر في كوسو دوادا برامج كان فلان قينتا حوكتا عالمكا وطبعا كابيشا أغسطس سنة كلبكم لبي qodobada <goda> daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah yukrain oo shaaca ka qaaday shirqoolka halista ah ee ruushka kuna saabsan saldhigga sabroshai selonskina waxa uu ku dhawaaqay hadafkiisa ugu dambeeye ee dagaalka waxad kaloo daawadayaal barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa shiinaha oo shaaciyay qorshooyin uu doonayo inuu kula wareego taywan mar kale daawadayaal soo dhawaada daawade fadlan haddiaad nagu cusubtahay janaalka subskribe ino saar sido kale furaga baleelka sidad noqoto daawadeenna ugu horeeya mahadsanid aynu ku bilaawno kiif ayaa daaha ka qaaday qorshe ay ku tilmaantay inuu xambaarsan yahay khatar weyn in moscow ay ka shaqeynayso sidii ay u hirgelin lahayd warshada nucliyerk ee sabrashai oo uu ruushku qabsaday bilo kahor halka madaxweynaha ukrain vlodimir seloneskina uu ku dhawaaqay bartilmaameed horumarsan oo dalkiisa laga leeyahay intii uu socday dagaalka shirkada ukrein ee lagu magacaabo energotom ayaa sheegtay in ciidamada ruushku ay isku diyaarinayaan in ay ku xidhaan warshada nucleerk ee saburashaha koonfur bari ee ukrein iyo kremiya taas oo moscow ay la wareegtay laba kun afar iyo tobanka kana digay in dib u habeynta waxsoo saarka korontada ee warshada khatar ku tahay in waxyeello u geystaan sidoo kalena warshada nucleerk ee sobroshai ayaa ah tan ugu weyn yurub waxaana ruushka uu la wareegay gacan kuheynta bilowgii weerarka uu ku qaaday dalka ay diriska yihiin waxaana toddobaadkii hore kief iyo moscow ay isdhaafsadeen eedeemo la xiriira duqeymo golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa lagu wadaa in maanta ay ka doodaan duqayntii xaruntaasi kadib codsi ka yimid ruushka ciidamada ruushka ee jooga warshada tamarta nucleerk waxa ay fulinayaan barnaamijka rosatom oo looga go leeyahay in lagu xiro saldhigga iyo sidoo kale korontada crimiya petrocoti madaxa energotom oo maamula afar warshadood oo nucleer ah ayaa u sheegay telefishinka dowladda ee ukrein waxauu intaasi ku daray si taasi loo sameeyo waa in marka hore la burburiyaa xarkaha korontada ee saldhigga ku xidran nidaamka korontada ee ukrein laga bilaabo toddobaad ilaa iyo sagaalka agoosto ruushku waxay burburiyeen saddex xariiqadda xaruntu waxaay ku shaqaysaa hal xariiq oo keliya oo wax soo saara taasoo ah habshaqo oo aada khatar u ah coton waxa uu ka digay in marka qadka waxsoosaarka ee u dambeeya la gooyo saldhigga waxaa lagu shaqeyn doonaa matoorayaal nafto ah wax walbana waxay ku xirnaan doonaan wixii ka dambeeyay awoodda matoorada iyo sidoo kale kaedka shidaalka ee jira degniinaha ay soo saareysay yukreinna sabroshai oo ku taalla meel u dhow krimia waxaa ku jira lix rectoris shan iyo toban ay leedahay ukrein waxayna awood u leedahay inay bixiso tamarta afar milyan oo guri isniintii lasoo dhaafay madaxweynaha ukrain flodimir seloneski ayaa ka digay khatarta musiibada nucleerk ee sabrashai isagoo oo ku baaqay cunaqabateen dheeraada oo ka dhanan ruushka xogayaha guud ee qaramada midoobey antony cotters ayaa u arkayay weerar kasta oo lagu qaado xarumaha tamarta nucleerk inuu yahay fal isdil ah isagoo ku baaqay in la joojiyo howlgallada militari ee ka socda agagaarka warshadan si ay hay-adda tamarta caalamiga ah u gaarto dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay agagaarka warshada ayaa keentay in hay-adda qaramada midoobay ee tamarta nucleerk ay ka digtay qatar dhab ah oo musiibo nucleyeer ah hay-adda caalamiga ah ee quwadda nucleyerk waxa ay sheegtay in aysan u muuqan katar kusoo fool leh badbaadada nucleyerk kadib markii la duqeeyo warshada ugu weyn ee nucleyerkso borashahay iyada oo lagu salaynayo xogta ay bixisay yukrein qiimeynta khubarada i a e a waxa ay kusoo gabagabeeyeen inay jiraan katar kusoo fool leh badbaadada nucleerk taasoo ka dhalatay shilkii sabtidii ayuu yihi xogayaha guud ee i a e a rafail garosi waxauu intaasi ku daray in maamulka ukrain ay ku wargeliyeen hay-adda caalamiga ah ee tamarta nucleerk in uu jiro khasaare balse cabiridda shucaaca ayaa weli ah heer caadi ah maalmihii lasoo dhaafay moscow iyo kiefe ayaa midba midka kale ku eedeynaya in ay weerar ku qaadeen meel udhow saldhiga oo ku yaala meel ay maamulaan ciidamada wadanka ruushka dowde aragtidaada qodobkan fadland qeybtoose komintiga inoogu ra mahadsanid weli barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya marhaati t v ayaa daawaneysaan markana shiinaha iyo taiwan shiinaha ayaa sii wada hanjabaada uu ku doonayo in uu awood milatari ku qabsado taiwan waxaana carabka uu ku adkeeyay maanta inay si daacad ah uga shaqeyn doonaan ayna samayn doonto dadaalkasta si loo gaaro dib u midoobin nabadeed isla markaana shiinuhu waxa uu xusay in aysan macnaheedu taasi ahayn in la iska dhaafo adeegsiga awoodda ama xoogku qabsashada waxaa barbar socday dhoolatuska militariga shiinaha oo dhinacah iyo dhiggooda taiwan oo dhinac ah sare u qaaday xiisada udhexaysa labada dhinac oo gaartay heerkii ugu sarraysay muddo sannado ah digniintan shiinaha waxaa maanta soo saaray xafiiska arrimaha taiwan u qaabilsan golaha wasiirada iyo waaxda wararka bijiin waxay u dhaqmi <muchas> doontaa si daacada waxayna samayn doontaa dadaal kastaa si loo gaaro dib u midoobid nabadeed laakiin kama dayn doono adeegsiga xoogga waxaanan haysanaa ikhtiyaarka ah inaan qaadno dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ayuu xafiiska ku yidhi hadal uu soo saaray waxa uu carabka ku adkeeyey intani ay tahay mid looga hortagayo fargelinta dibadda iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka waa sida uu xafiiska hadalka u dhigaye waxaan mar walba diyaar u noqon doonnaa inaan ku jawaabno xoog ama hab kale oo lagama maarmaan ah oo faragelin ah oo ay sameeyeen xoogaga dibadda ama ficil xag jir ah oo ay sameeyeen canaasiirta goni ugoosadka ah hadafka yaga ugu dambeeya waa inaan xaqiijina rajada shiinaha ee dub-umideynta nabadda iyo horumarinta geedi socodkan ayaa sidoo kale qoraalka lagu yiri shiinaha ayaa sheegay in tallaabooyinkan halista ah ay ka dambeysay afhayeenka aqalka wakiilada mareykanka nancy pelosi oo booqasho ku tagtay taiwan isbuuci hore laakiinse taiwan waxa ay sheegtay in booqashooyinkan oo ah, kale ay yihiin kuwo joogto ah shiinahuna uu marmarsiyo ka dhiganayo oo kaliya inuu kordhiyo hanjabaadiisa jawaab dheeraada oo ku saabsan booqashadii belosina shiinahu waxa uu sheegay in uu joojiyo wada hadal ku saabsan arrimaha amniga badda iyo isbeddelka cimilada ee maraykanka oo ah taageeraha ugu weyn ee milatariga iyo siyaasadda taiwan dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda taiwan joseh wo waxa uu sheegay inay ilgaara ku hayaan dholotuska milatariga shiinaha oo ka tarjumaya hamiga lagu xakameynaya aagga ballaaran ee galbeedka bacific halka tabe ay sameysay dhaqdhaqaaqeedii si ay u xaqiijiso inay diyaar u tahay inay isdifaacdo istaraatiijiyadda bijiin waxaa ka mid a in la xakameeyo badaha beriga iyo koonfurta shiinaha iyada oo loo marayo mariinbiyoodka taiwan in lasoo rogo xayiraad si looga hortagoo in maraykanka iyo xulafadiisa ay caawiyaan taiwan haddii weerar uu dhaco ayuu joseph wu ku sheegay shir jiraa-id oo uu qabtay kuna qabtay caasimadda taiwan iyada oo ka jawaabaysa dhoolatuska shiinaha taiwan waxa ta ay heegan gelisay ciidamadeeda balse ilaa iyo hadda way ka gaabsatay inay qaado tallaabooyin wax ku oolah waxa ay dhoolatus dabridah ku sameysay degmada lagu magacaabo pingtung oo ku taalla xeebta koonfur bari ee jasiiradda waa dhoolotus loogu talagalay in lagu sawiro difaaca taiwan ee ka dhanka ah weerarka militariga ee shiinaha telefishinka taiwan ayaa sheegay in dab ka kacay xeebaha dalkaasi intii lagu guda jiray dhoolatuska militari ee terbi ee pingutung oo u dhow aag ay horay ugu asteeyeen ciidamada shiinaha dhoolatuskooda dhanka kalena bolosi ayaa difaacday booqashadii ay ku tagtay taiwan inkastoo ay dhanka shiinaha xiisad ka dhalatay afhayeenka aqalka wakiilada maraykanka ayaa waraysi ay siinaysay m b c waxay ku sheegtay in booqashadan ay mudan tahay cawaaqibkeeda waxa ay shiinuhu sameeyeen waa wax ay caadiyan sameeyaan beloci ayaa ku nuxnuxsatay iyadaoo tix raacaysa dhooratusyada shiinaha ee agagaarka taiwan belosi oo laba iyo siddeetan sano jir ah waxa ay sheegtay in washington ay ku leedahay taageerada laba geesoodka ah ee booqashadeeda muranka badda dhalisay ee taiwan iyada oo tilmaantay in madaxweynaha shiinaha shi jimpin uu ku sugan yahay xaalad jilacsan oo uu dhibaatooyin ku hayo dhaqaalihiisa waxaana uu wada cagajugleyn argagax ah inkasta oo shiinaha u wado weli dadaaladiisa uu ku doonayo in uu dhowla tusyada ku xoojiyo ee dhanka taiwan haddana taiwan waxa ay mar walba filan kartaa dagaal culus oo lagu soo qaado dhankeeda taiwan waxa ay diyaarisay difaacyo badan inkastoo dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ay aaminsan yihiin in nidaamyada difaaca ee taiwan hadda diyaarsadeen aanu waxba tari doonin mar haddii shiinaha oo sanadkan noqday dalka labaad ee ugugu cududaweyn ciidamada adduunka uu hal mar ama siddeed iyo afartan saac gudahood ku dhex mari doono taiwan oo idil hase ahaatee waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kale oo dowladu shiinahu ay ku sheegtay in marka hore ay ku doonayso in si nabada ay isu dhiibaan reer taiwan si ay ula midoobaan shiinaha haddii taasi ay dhic weysana doorashada labaad ay tahay in la weeraro guud ahaan jasiiradda jasiiradda waxaa la leeyahay haddii shiinahu uu ugu talagalo in uu weerar ku qaado kuma qaadan doonto siddeed iyo afartan saacadood gabi ahaanba in lagu qabta jasiiradda laakiinse waxa shiinaha uu doonayaa marka hore in jasiiradda uu go-doon geliyo adduunka <imitation> intii <imitation> si kalena uu ka xirto marka uu gebi ahaan buhuubiyo jasiiradda in aagaga baddo dhan iyo soo gelista laga xidro waxaa xigi doona in dhanka hawadana uu sidoo kale ka xiro maadaama haddii diyaaradaha shiinaha ee dagaalka hawada ku jiraan aanay jiri karin diyaarad kusoo dhiirataa inay gudaha taiwan soo gasho taasina waxay keeni kartaa caqabad aada u xoogan maraykanka oo hadda sheegaya isagu inuu taageero weyn siin doono taiwan isla markaana ciidamadiisu dagaalka iyagana toos ula geli doonaan shiinaha oiyagoo taageeraya taiwan ayaa taasi waxaa lagu tilmaamay mid laabla ka ah oo yukrain-ba sidan oo kale ayuu maraykanka ugu baaqay in uu siinayo garab xoogan oo militari ciidamadiisuna ay ka barbar dagaalami doonaan ciidamada yukrein hase ahaatee ruushka markii uu gudaha yukrein soo galay waxaa la ogaaday in afka un ay ku koobnaayeen hadalladii maraykanka taiwan iyadoo dhinacna kalsooni uga muujinaysa maraykanka ayay dhinaca kalena feejignaan xooggan ka qabtaa sababto waxa ay tahay haddii weerar lasoo qaado in maraykanka aanu kusii dhiiran doonin in uu difaaco taiwan keliya marka laga reebo in hub la siiyo sidoo kalena waxaa adkaan doonto in la helo marino hubka xitaa loo mariyo taiwan maadaama ay aada uga duwan tahay ukrein dadka ka faalooda siyaasadda arrimaha dibadda waxay sheegayaan in xalka keliya ee hadda dagaal lagu baajin karo ay tahay in wada hadal la galo sidoo <muchas> kalena dowlado kale ay soo kale dhex galaan taiwan iyo shiinaha si aanu dhiig u daadan dagaalna loo qaadin laakiin waxaa muuqata shinuhu inuu mar horeba isku diyaariyey haddii hadal wax lagu waayo in dagaal la galo oo lala dagaalamo ciidamada taiwan iyo sidoo kale cid walba oo garabka soo siisa shiinaha sidoo kale kama baqayo in xayiraado badan lagu soo rogo sida ruushka oo kale sababta oo ah muddo badan ayuu ka baaraandegaya arrimahaasi <muchas> <muchas> داد كيسان وحالة ليه هاي وحا او غارسي يي هي هير دحضو دا ايسكو في النادان كاليانا وحا ديبكا قابي دونا اي تاهي دادكا كو تيرسان سوقي دعوة داود عرق تيدا تفضلن خيب من تيجي نوغو ريب مهد سنيد داود عشا قيمة هجو قدر انتن نغا مدنو برامش كينا فلانقين تاحوك تا عالم كيدن كاكي ايمانية مرقاتي تيفي وانا غا انتاس برامش كامتك حيجين تانكو كل من دونا نمد قليا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته